magaalada Hargeysa caasimadda dalka Soomaaliland 72 sano ee la soo dhaafay waxa ay ku talaabsatay horumar kala duwan haday noqoto dhinaca dhismayaasha casriga ee laga bineeyay gudaha magaalada dhinaca dhaqaalaha iyo wadooyinka bilicda leh ee laga hirgeliyay isla mar ahaantaasina dhexmara gudaha caasimadda Hargeysa halkani waa wadada dhexmarta xaafada lagu magacaabo boqol jir waxaana isku xidha xaafada Shacabka iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada inteeda kale iyo sidoo kale wadada dhinaca dambe ka marta dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa ee isku xidha suuqa iyo xaafada Jigjigayr inta dhex socotid bilixdoodu waxay soo jeedanayaan indhahaaga hase yeeshee waxa jira wadooyin kale oo iyagu kuwaasi ka duwan oo ka muuqda burbur la xaalade una baahan dayactir ballaaran oo ay ku sameeyso dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa xilli aanu ku guda jirnay kuurgaliska xaaladda wadooyinkaasi ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah darawaliinta wada baabuurta kala duwan ee dhexmara wadooyinka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana nooga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara caasimadda Hargeysa. Waa saxa weey wadadu aad bay burbursan tahay. Burburkeegu waa tan ilaa idaacadda ilaa halka iska dhacsan Mansoor ilaa sheedaha kor ayuu wada go'an tahay. Wadadu halka soo jeedaad hoos bay go'an tahay. Gaariga maanta aad la soo geliyay aanba laga shaqeeyaa. wax ka yar bil hadana uu kharaabaya asaa taa dadan wakhtiga sidan yar bil walba wax laga qaado $2 lacagtaas meel ay ku dhacdo lama garanayo waxa marka ka codsanayna maayirka inuu wadooyinka hoose uga siiyo khaasatan xaafada Koobuur wadooyinka aad buu baabaasay ilaahay muxtar cad jaamac hadii aan ka hadlo mabduucan wadadana horta waxaan uga sheedhi dib weyn wadadana waa maxan baabuurti baabuurti maxan dawladda hoose bishi waxa naga qaada $2 wadadina way jajaban tahay dee markan ilaa taas u qoosay ilaa tog dheer markan marano baabuurti waxaan ku riyay mar walba dee agab cusub baanu gelinaa maxaa jira shaqo cusub baanu gelinaa dib weyn bay horta nagu haysa marka maayirka waxaan leenahay dee wadadan iyo xaafadan hoos u eeg waana xaafadu gelaya xaafadu aroortii ka soo toosay weeyaan nagu haysa sababtoo ah wadadan godod badan baa ka dilaacay marka walba wax naga istaagay shaqo waxna gala kharash badan maana gala dawladdu waxna qaadaa bishii lacag $2 waxna la qaadaa cashuur 2 jeer oo markiiba $13 lacagtan la qaadaa meel ay ku dhacdo kama warayno haddana dhalinyarada xaafadan gasha wadada aad iyo aad bay u dayacantay sababtoo ah waxba lagama qabto wadooyinkii shacabka ee ciidmarin iyo kuwii badcas waa la hagaajiyaa Ibraahin Aadan waxaan ku noolahay xaafadda Xanaawar ku dhashay ku barbaaray new wadadaasi waxaad mudda agoon inay tahay oo ana ceelo qodneen cidno maqneen muddadii ugu dambeysay wadadaasi la hagaajiyo I think waxaan maleynayaa basaska iska ururin jiray ma garan sahay lacag yar oo xogaaya oo ay ku dhisi jireen wadada laakiin waxaad mudda intii ugu dambeysay oo qiyaasatan ay ilaado 10 sano u dambeysay bay inaysan ka burbursanayd dee shakal sii deynaya waxaan ku gaadhigo geerashuunan ka baxaynin caafimaad darro gaadhigii adiga laftaada caafimaad darro deenay wadadaas dhib badan lagu haysa anaga weynkan jabalantooda dhibaato aad iyo aad weyn bay lagu haysaa kuwii la weynay iyo kuwii baabuurta wateeba marka waxaan 3 qodob baan u soo jeedinayaa xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi dhowaan la doortay waxaan u sheegayaa welibana si gaar ah ugu sii sheegayaa dowladda hoose uu maayirka ka yahay Cabdiraxmaan Solteko welibana wadadin halbowle ahayd ee uu xaafadiisa u marayay weeyaan wadadani wadadani waa wadada kaliya uu xaafadiisa u maro wadadii uu xaafadiisa u marayay ayuu iska hagaajin weeyay maayirku waana sharaf dhac aad iyo aad u weyn dowladda hoose iyo maayirkaba ku tahay marka waxaan malaa ka codsanayaa dowladan garwadeenka ka yahay mudane Muuse Bihi Cabdi in dee wadadan si la yiraahdo oo sidoo kale waxay noo sheegeen in waqtiyada qaar sida duhurkii oo kale ay la kulmaan ciriiri fara badan oo ka soo wajaha dhinaca saxmadda baabuurta taasi oo ay sheegeen inay dhibaato baan iyaduna ku hayso wallahi niyo wadadani horta waxa ugu faraha badan dhibaatooyinka inagu haysa aan ku yar noqde shilba godbad ka wacanaysaayo gaari kale oo god ku soo wacday baad afkiis la gelaysan shilkaas horta uu jiraa oo dhaca ciriirina way samaysaayo waxa weeyii de gawaaridii inteera hagaagsan bay isku ay wad maraysaa waxaad baa la iskugu wada imanaya hadii la doono yaani difta iyo dhibaatadu ka muuqata baabuurta dhamaantood gaari cusub oo dhowri isteetana iyo gaari qadiimo oo magarana sahay horow si jiro la isticmaaliyayba de geerashka umbad kula noqonaysa waa nafti ilaahay baa naga baxdayba dadad walaal dib aad iyo aad muhiim baa ugu haysa waayo ciidi waa dadka sabab wadada taaganahay marka qaar kood baan bas iyo waxaan loo kala mari karin baabuurtii
مرك كاركود إلا لبيه تمنك إلا كوبيت إلا كوبيت تمنك إلا لبيه إلا كودة ويس حدها وذلك يسا لبردي بس أسكوا كان لقوا برا بابورتي خلا وتدي هكذا مكان صوب حدا إن تاش عبق صوب مرتاح كيس صوب مرتاح تي بقول لك تقص كار على ويس كوس آدي آدوي وتدي آدي آدوي دكتور تدو كان تاش شام عيلي جاسنا دكتور لي وقت بدل بقى تاين وقف مش كوس عصا وكل كوس هاي كوس تبع تاسينا يدنوي شتاي وعقب الله oo aad bay wadanku yariirina waa cidhiidhi marka aydno waxa la taalifteedan dad waxa laga qabto waa xariir maxamed koosaari iyo badri ahmed muhammad badri siqara wararka telefishinka caalamiga star tv gudaha magaalada argeysa